Wasiirka Warfaafinta Dalka Lubnaan Chochi Kohadi oo dhaleeceyntiisii ku aadanay dowladaha military ee dalka Saudi-gu oo hoggaaminayay Yemen ka dhacday ee falaagada Houthi-yinta ay dhalisay xiisad diblomaasiyadeed ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi iyadoo Lubnaan ay lacag cadaan ah isku dayeysay inay ku xaliso khilaafka toddobaadyadan socday wasiirka is-casilay Kodahi ayaa sheegay Ra'iisul Wasaare Najib Makati uu sheegay horraantii toddobaadkan in is-casiladu ay shardi u tahay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu kala hadlo xiisadda diblomaasiyadeed ee dhexal sugaha boqortooyada Saudiya Maxamed bin Salman oo ku sugan magaalada Riyadh isla markaasina la qaboojiyay xiisadda u dhaxaysa Lubnaan iyo boqortooyada Saudiya Macron ayaa jimcihii bilaabay booqasho uu ku marayo wadamada Khaliijka isagoo booqan doona dalalka Qatar Saudi Arabia iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta maxaa ku dhibay isticmaal SomTel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo macmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda SomTel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees nasiib wanaagsan